asalaamu As calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v kusoo dhawaada wararka arn t v qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana daawadayaal waxaa kamid ah fashil xoogan oo markaa kusoo ilaaday kulan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay ku wada yeesheen madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariya qorqoor iyo xildhibaanada laga soo doorto dhinaca deegaanada galmudug gaar ahaan kuwa sacad iyo weliba saleebaan xogihii ugu waaweynaa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa sababta ka dambeysay in ay kala tagaan madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne qoorqoor xogihii ugu waaweynaa ayaa xilligan soo baxaya fashilka culus ee dhinacyada xilligan ay wajahayaan balse qodobada lagu kala tegay maxay ahaayeen iyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis laftergareen oo deegaanadiisa yani ka mamnuuca in la geeyo ciidamada militariga ee soomaaliya xasan sheekh iyo cabdicasiis laftarkareen oo dhabarka is-aadiyey maxaa xilligan arinkooda kusoo beegay khilaafka dhinacyada koonfur galbeed iyo weliba villa soomaaliya muxuu ku qotomaa dhabar is-aadinta labada nin eexasan sheekh iyo lafta gareen maxaa ka dhalan karaa xog culus ayaynu halkan idin kula wadaagi doonaa daawadayal qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka rm t v ku daawan doontaa ffadlan daawada hadii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqota naga ilaaweyn inaad rugumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan waa hagaag waxaan halkan idin kula wadaagi doonaa saaxibayaal fashil culus ayaa xilligan waxa uu markaasi ka dhashay kulan madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdi kariyo qoor qoor ay ku wada yeesheen magaalada muqdisho gaar ahaan caasimada ee dhinaca soomaaliya ee villa soomaaliya waxaa xilligan marka ee kulankaasi u ka dambeeyay kadib markii ciidanka kuwa ka dagaalamaya dhinaca deegaanada galmudug inta badan ay soo banneeyeen furimaha dagaalka sidoo kalena madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud inta badan uo isagu uu wakiishay dhinacyo kala duwan in ay fashiliyaan dagaalkaasi si madaxweyne axmed cabdikaariye qoorqoor loogu kiciyo xasaradda iyo weliba in laga horkeeno dadka deegaanka taasi qorshaheedu biyokama dhibcaanka ayay dad badan waxa ay ku tilmaameen in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor arrinta ugu waaweyn ee dadka loogu horkeenayo ay tahay in taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya mahad maxamed salaad loo rabo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qorqor arintaas iyo dabinta shaxda ay ciyaarayso dhinaca villa soomaaliyana si weyn ayuu u wada socdaa booska mahad maxamed salaad uu baneeyeyna ee ku saabsan

oo laga dhigi doono marka uu mahad maxamed salaad la geeyo dhinaca iyo weliba magaalada dhuusamareeb halkaasna doorashada haddii uu ku soo baxo fiqina uu noqon karo taliyaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliya arinta sida ugu weyn ee dhinacyadu ay bannaanka usoo bandhigeen waxaa qaybka a qorshahan iyo weliba halka uu tigsan doono dhinacyada kala duwan waxyaabaha ay doonayaan iyo arrimaha ugu waaweyn ee ay diyaariyeen shakhsiyaadka arrintan gadaalka ka riixaya oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo dano waaweyn ka raadinayo arintan iyo, ar iyo waliba sida xilligan lagama maarmaanka ay ugu arkaan in madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor xilligan dagaalkii lagu fashiriyo taas oouu qoorqoor fahmay waxyaabaha ka dhalanaya iyo qorshaha ay gadaal a ka reexayso villada whagaag markana waxaynu halkan idiinkula wadaagi doonaa madaxweynaha koofurgalbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa deegaanadiisa waxa uu xilligan ka diiday in la geeyo ciidamo dowlada federaalk ee soomaaliya kasocdo laftagareen ayaa arintaasi waxa uu markaa ku tilmaamay dabin iyo shax loo dhigayo maamulkiisa waxaana uu sheegay in goobaha xilligan dagaalada ay ka socdaan ciidankaasi la geeyo taas oo uu sheegay haddii deegaanada maamulka koonfur galbeed soomaaliya ciidankaasi la geeyo siyaasado kale ay ku hoos dugan yihiin waxaana dhabarka is-aadiyey labada nin ee kale ah lafta gareen iyo waliba madaxweyne xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud qorshahan waxa uu markaasi u doonayay in lafta gareen laga hor istaago boobka uu doonayo inuu xilligan ku sameeyo guud ahaan doorashada maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo bisha kow iyo tobanaad ee sanadkan loo madalsan yahay in doorasho taas la mid ah sidoo kalena ay ka dhacaan dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada dalka marka laga tago siciidani oo isagu sideedii janaayo ee sannadkan xilka mar kale kusoo laabtay taas oo aanfariir ku noqotay dhinacyada villa soomaaliya iyada oo qorshahaas laga hortegayo cashar siyaasadeed iyo cashar doorashoba ay u noqotay dhinacyada villa soomaaliya xilligan kooxda iskuraranka waxa ay doonayaan lafta gareen oo taasi si lamid ah uga shaqaynayo in laga hor istaago arintaas haddii uu ku kacona ay ka dhalan karto qorsho culus oo dhinacyadu xilligan ay doonayaan in koonfur galbeed soomaaliya lagula dagaalamo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor ayaa isna qayb ka ah madaxda lala raadinayo inay guud ahaan dabinkaas siyaasadeed aysan ku dhixin waxaana uu fahmay shaxdu ay cayaarayaan dhinacyada guud ahaan ee arintan haqsi weyn ayaa xilligan markaas sheedha hore looga daawanayaa tallaabooyinka ay qaadi karaan dhinacyada waxaa ka dhalan kara qowska siyaasadeed ee xilligan villadu ay wajahayso iyo guud ahaan xilligan isbarbardhiga culusa ay ku sameyn karaan arrimahan waxaana guud ahaan xilligan la doonayaa in madaxweyne xasan sheekh iyo kooxdiisu inay saameyn togan iyo tobanba ay ku yeeshaan xarumaha xilligan dowlad goboleedyada ee doorashadooda qayb ka mid ah ay soo dhowdahay halka qayb kalen ah iyagu dadka deegaanka ay ku bilaabeen cagajugleyn iyo cabsigelin oo ay uga digayaan inaysan ka hadlin kana soo muuqan warbaahinta taas haddii ay dhacdo xarumaha dowlad goboleedyada dalka وحكا لعيدونا قعنك هادل انت بدنا ما مولادا دولد قولا جدا دالك كجرا وحا, وحا سوين او القودة يان قرشهان ايو وليبا استراتيجيه دهان وحيابها اي دون يان اي